وده لو يصير حالاً عفواً ذلك حتى هذه مركز نجاب حضور الكيرجوز استرادع عصبته الكارجي سكت لبدأ الباب واحد فبيا عبلو يويلن كاي يبين يفيس مسكينا كاف كلو حنوم وأنا مسؤولية مركز دولة اللي جاي مع دو وزارة وعي الحي بتبادل ده بنشدة يعفبات كله مركز فيس مسكيني أي وزارة إدتك عزين كرلا على حي كورونا على الجور تجاه أسبيت الكلوب ده أي $0.5 لجاي يبين يو أسبيت الكورتيس وزير كنا ومعمولا يو ليه مليون يشان بقول أو كون سنك وأن كتري ميزانية دي إذا ما ضل كنا تبين مليون على تري سنة كبار وقدرة أسبيت الكا قاعدة متي بي شغالة تشوغا لما لما بلود أي شهر لا يجي هذه وزير كي مارية دها حتى مدعولا عينا كو عدين إنه لح مليون يشبق الأوكون أو دولار أما شكدون كيغا سيانو سنة كي معمولي وعرب الكوس لعقت هن تعلق الفيس مسكيان لغيه لمين لعقت هن تعلق شغالي كو مشاهر لا يجي ولي بدأ عدورة دفعفة حليس دها شغالي كو نبلاية دختر تتين بيدي ميزانية دينا أين كنشد إذا كنت دخل إياه هل كمدين مع ما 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 نتي سوى بق بسوى سعرين دخل إياه دل كنا أيضا ما نقول كريم والواحد دون اللي هنا ضمن دو شرطة شرعية ده فصح يسا الوزير كاتي لدى مدينة عشان تبقى بقول أكون صلنا كي بعمرة عن ميزانية دو كتري وسيرة كلام ولو ديري هاي أنا تحسي ويا يعوض سوى نعسنا قبل قبل وش هذا وقت حاله شو عشان الله هذا بحب هذا عايز dadka dhaxanta uu nugu dirbay jiilta kamida qof kasta oo wuxuu jecel yahay sagaal kaabeen nimo gurigiisa inuu galo ciyaalkiisu ay nolol helaan ay ka badbaadaan dhaxanta isaguna uu fiirka gurigiisa ku hanoo halkii shaqo deeda iyo magaalooyinka kale marka dhex marayso la badaha binimo waxa halka saaciyaal yar yar oo 8 jira 9 jira oo dhaxanta gidaarada fida oo ay active halka kana miisaaniyada waxa ku jirta 500 milyan ومرك دولار لورو غريس سيدي دكتور تكون أو دولار والله قلت رجع لي زي بجيف بل عجا حاسي حركة مرة يا نسيت ده كان لو قدر يلي لهانا إذا روان شعر هاي إنا وقتش وقت هو عفيماتكو رنتي وار نادي مهمة حنسلا دكتور wixii dakhliga soo gala jeebkooda ku soo dhaca marka laga reebo cuntada marka laga reebo malaa cuntada iyo kirada malaa ka saddexaad wuxuu noqonayaa caafimaadka waxbarashada lafteeda lacag badan ma aha gashay laakiin malaa caafimaadku noqonayaa haddaad aragto goobaheena caafimaad ama dawladdu hal ahaatan ba kuwa private-ka hal ahaadaan ambaad eegto farmasiyada way camiran yihiin waxay u camiran yihiin wax way dadkaas waxay doonayaan daryeel caafimaad bay doonayaan innagu way nuu dadaalay sidii dadkeena daryeel caafimaad aynu siin lahayn ilaa boqolkiiba lix ayay ku leeyihiin miisaaniyadda hase yeeshee waa dhibic runtii ku dhacday badweyn waa wax ka yar marka loo eego baahida aynu qabno marka xagga marka laga eego primary health care-ka goobaha caafimaad ee MCH-da iyo maxaa ilaahay goobaha kale ee caafimaad xagga waa ku fiican ee primary health care kuma xumin intii laakiin waa xagga tertiary waxaan la yiraahdo amba referral kaas bay noqon tahay inaan ku wanaagsanayn kaana insha Allah san sheegay mashruuca spain ka gacanta lagu haya sidee wax badan ka qaban doona arrinka ku saabsan staff ee hospitalka TB-da iyo mushaharlaantooda runtii arrinka baaritaan baan ugu noqonayna waayo siyaasadda noo taalla waxa weeye bisha 7-keeda qof wal oo muwaadin oo shaqaale inuu helo mushaharkiis haddii jiraan shaqaale u shaqeeya dowladda oo mushahar aan qaadanin taa runtii waa baarina taas ma aha siyaasadeena mana ogi arrinka ku saabsan wasiirka maamulaya wasiirka caafimaadka maamulaya lacagta faraha badan ee malaayiinta ee aan ku jirin miisaaniyadda waxaan filayaa inay la xiriiro arrinkii coronavirus-ka
lacagaha laga qaado dadka san horba uu sheegay waanu kala fadhiisanay wasaaradda caafimaadka arrinkaas wasaaraddu waxay tidhi xisaab xidh baanu haynaa shilin waloo soo dhacay iyo shilin waloo meel aadeega markaan waxaan filayaa inay xisaab xidh ay ka bixin doonaan haddii golaha iyo anakuba iyo ciddeeda kale uhusay arrinkaas khuseeyaaba sida auditor general oo kale haddii ay u tagaan markaasay soo bixi haddii lacagtii sidii loogu talagalay loo kharashgareeyay haddan loo kharashgareynay hase yeeshee sidan horuba u sheegay sanadkan soo socda waxay noqon doontaa lacagtaasi lacag soo gasha miisaaniyadda guud oo tixraaciya xilli xisaabtan leh ciyaalka derbi jiifka khaasatan ku dhibaataysan xilligana qaboobaha waa arrin jira weeye way jiraan kuwa aynu hayno oo daryeello oo derbi jiif ah ahaan jiray ambaba ah waana jiraan kuwa aynaan gaarin oo weli adeegaan aanu gaarin waxaan filayaa dadweyne iyo dowladba arrinkaa xilba inaga saaran inaynu ku dadaalo sidii aynu caruurtaa yaryar ugu gurman lahayn ee ku dhibaataysan halkaas san horuba sheegay miisaaniyadda waxay ku jiraa xagga daryeelka dadka xaaladda soo qabay ku sugan lacag ku dhowdhow ilaa 1 million laakiin dee lacag gaaraysa maaha cid walbaba arrinkaa waxaynu u baahan guud ahaan laga wada shaqeeyo abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus